marka kuwa kalaba imanaya imanayaan nin gaadhi leh oo maqnaanaya ma jiro xildhibaanada deegaanku iyagoo wada socday inii iman doonaan halka iyagu imiga wali wax aanana kuma leh waxa weeyaan war inta layni sheegay weeyaan muhiimada koowaad diiwaan gelinta maanta waa laga sheekeyn doonaa meelo way ku dhici doonaan maanta meelo waaweyn loo haysta waxa la arki doonaa degmooyin ama B ama C oo 2D oo kor u haya hormartay ay ka dad badataa maanta iman doona waxa iman doona meelo sida gargaaro kala daabiyad loo haysto oo wariyadna degmay u qalanta la yiraaho ayaa iman doona waxaan aad aad iyo aad waxaan inigu guubaabinayaa waxa weeyaan waa tala guud walaalahay waxaan indhi siinanaa maanta tala qoys maaha isku wada dan baynu nahay waxa weeyaan in la sababulo inaan dhinac dhinac loo kala shirin kolleyba dadka reer gargaara dad wanaagsan qaxiina dee waa ka maaragtaa inagu yimiday kolley wax dhiba iyo wax cabasha iyo wax dhiba midna lagama maaragtaa laynagama sheego waa laynikantaayo waxa la yidhaa waa meelaha hay-aduhu ugu fiican yihiin gargaari annaguna waan ka doodnaayo dadka yaalbaanaynu aqoonne weli kolka boqolkii kolka maaragtaa toban wax kama siisaan baan nidhaahnaa maantay dee kala caddaan doontaa siday tahay maantay kala caddaan waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxa weeyaan walaalahay oo guubaabada iyo waxa dee idaacadahana la socda telefishinada la socda waxa weeyaan markaa waxa meesha ku jira keliya waxa weeye ninku eeg waxaad leedahay xuquuq distooriya in lagu doorto iyo inaad wax doorato hadduu ninku taa qaadan waayo waxba dooran maayo in la doorto iska daayo adoo halkaa iska joogo makatooliya lagu odhan kuma rid waxba food kuma ridi karti tii aad ku ridaysayba waa taa maantaad qaadanayso haddaad xitaa food ku ridi weydo tirada halkaagii iyaad dhintay markaa adaa isnaaqusiyo xuquuqdaadii meel kaga dhacay waxa weeyaan aad iyo aad baan inuigu mahadnaqayaa inuiguna ducaynayaa ilaahay roob iyo raxmad iyo wax khayr qaba ilaahay hayna siiyo aamin ilaahay muwaafaqo iyo wanaag hayna siiyo ilaahay wada dhalashadeenna iyo wanaageenna ha iskeen tuso ilaahay bogeenna burcad ha isku mariyo wanaagaan ku jirna ilaahay haynoo sii siyaadiyo assalaamu calaykum waxaan soo dhowaynayaa waftiga uu hogaaminayo suldaanka cabshir uu hogaaminayaan soo dhowaynayaa marka labaad waxa aan soo dhowaynayaa maamulka degmada Luqaya ee uu ka uga yahay maayarka Cabdillaahi Cali waan qaadanay waana soo dhowaynaynaa waa dantayada wey waxay tahay wax kuudana marka lagu sheego inaad aqbashaa qurux badan waan aqballay si fiican baan u qaadanay waana hirgelinaynaa haddii la yidhaahdo asalaamu calaykum gelinta maadaama oo nahay dad muwaadina oo Soomaalilayna hadalku waxa weeye halku ku soo urursan yahay kuwa noo keenay maanta soo dadaalay duqeynimo ku yimiday waan gelinta si aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa ilaahay baa mahadli waa soo dhoweynaynaa duwa gelinta waxaan leenahay dhammaantiin rag iyo dumar suldaanada iyo waxa noo yimiday waftidoo dhan iyo inta duqeytiya fadhida iyo wixii reer gargaarada dhammaantiinba salaanta islaamka inagu salaamay anagu haddaan nahay reer gargaaraad aanan nala wacdin waxayna loogu sheegin anigu dadka meesha iskugu yimiday ninka ugu dacweyn baan ahay waxaa jirtay kaarka jabuuti ee imika la laayahay isagoo 84-kii naloo daadiyo halkaa baan joogay oo la qaadan waayo waa weshaysi la yidhi ninka maanta kaa qaadan waayo codbixintiiya kaarka waddaniga kaa jabuuti waayo uyuu noqonayaa dadkayaga meesha iskugu yimid ee aad wacdiyaysina waxaan nala wacdiyeyn annagu waxaan odhan jirnay waxaan nahay 8 wiil seediyaabtaan nahay sartu meel u wada taal sooriyada mad wada cuna samaydana mar wada rida dad caynka haya iyana anagu nahay dad la wacdiye ma nihin dad meel ka soo wada jeeda meel la u wada jeedaan nahay waa dad nuucaayaan nahay haddii ilaahay nagu qululiyo waanu ka qayb galaynaa si fiicanna waan uga soo baxaynaa tiradiina loo yaqaana tira ka badanna waa soo rada saranoo nalaga qarin jiray asalaamu calaykum waraxmatullahi dowladeeda waa soo dhoweynaynaa
dadkayaga waa soo dhaweynayna hadii la naga aqbala kaarka waan qaadanayna diwaangelinta waan qaadanayna hadii la leeyo tartanka waan galayna wax walba waan dhameynayna wixii alla nooq idmo waan dhameynayna haye salaam xawayaan aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynayna marka hore waqtiga uu horkacayo suldaan abshir mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkan ka soo qayb galay xafladan quruxda badan ee khayriyada waxaan mataqaanaayey aan aad iyo aad ugu gawaabinayaa anigoo ah kelmaddaydii tuuraya igaga waajibka ahayd ee xildhibaannimo ka degma ahaan kuwa imaqlaya iyo kuwa aan iminka imaqlayna imaqli doonaba in la qaato kaarka diwaangelinta ee codbixiyaha si mataqaanaayey uu qofku sida uu suldaankuba sheegay iyo guddoomiyii iga horreeyey uu noqdo muwaadin dhaba muwaadin dhaba maalintaa baad noqon kartaa sababtoo ah ninka waxa weeye itoobiya halka ushaysa ka yimaada iyo ka meel kale ka yimaada maxay ahayd yaba gudaha ka yimaada halka hadduu noogu yimaado nagama soocna iminka laakiin wuxuu naga soocnaanayaa keli aati maalintaan kaa qaadanno maalintan baad muwaadin somalilana oo ree awdala oo ree gargaara oo ree lugaya oo ree boorame unbaad noqonaysa intaa ka horeysa waxa matiid waxaan intaa aad iyo aad mataqaanaaye ugu hambalyaynayaa madaxda qaranka ayaan salaan u dirayaa ee waxa weeye ugu taagan hadh iyo hameen nabadgelyada iyo waddanka wanaaggiisa u taagan waxaan aaminsanahay inay somalilan hore u dhaqaaqday waayo ciddu waxay qabato lagama aaso somalilan hore u dhaqaaqday maadaamaan marayno kaarkii diwaangelinta iyo codbixiyaashaan marayno waxaan rajaynayaa inay somalilan xaggaa nooga sii socon doonto somalilan ha noolaato ha noolaato ictiraaf hesho asalaamu calaykum waraxmatullah walaalayaal waxaan xilliga kulaylka maaragtaa aanaynii soo saarnay waa wax kulley intiina badan ee aad la socotaan maanta somalilan waxay gelaysaa tiro koob cajiibay gelaysaa waxaa la yidhaahaa puntland baaba ka dad badan waxaa la gelayaa tirada somalilan tahay gobol gobol baa maaragtaa loo tartamayaa gobol gobol ayaa loo tartamayaa degma degmaa loo tartamayaa wax daabiyad daabiyad baa loo tartamayaa waxa weyna halkani waa riigii kalowley waa meesha laga jalo magaalo madaxda lughayaad iyo biyaheegu ka soo baxaan waa meel qaaliya kolka mucaawimada hoos iyo sare laynii dhaafiye la yidhaaho waa laga dadbadan yahay cadhoonnina shidaalka iyo nugliyeerka iyo dadka ma garanaysaa dulqaad kale iyo gacanta loo geliyaa waxa weeyaan waxaad isku muujisaaneed kuwaa kula tartantaan codkiinna maanta inaanayni ka dad yarayn lughayi iyo gargaari iyo codkiinna ku muujiya dadka geediga ku yimiday waxa weeyaan somalilan baynu wada nahay tiradaada halka aad joogta inaad ka qaadato kaarkaaga halka aad joogta inaad ka qaadato halkaad tagto inaad kaga codayso waxa weeyaan maanta waa wax guud wax qabyaaladaysan maaha waa wax qurux badan tiradeennaan sugannaa somalilan tiradeedu bal hadda intay tahay yaa la sugaya gobol gobolla waa loo xisaabtamaya ilaa heer hoosoo daabiyadeed waxa weeyaan dadka ama geediga ku yimiday ee qululka ku yimiday ama degaanka ehee dhulka sii deganaayow gobolkii togdheeroy saaka ka bilaabantay unbaa inaga horreeya gobolka labaad baynu nahay waxa weeyaan diiwaangelinta si fiican uga qayb gala doorashada kale waa waqtigeeda xisbigaad jeclaataad u codayn ninkaad jeclaataad u codayn laysma weydiinaya taa maanta waxa weeyaan tiradaada un sug inaad qof jira oo somalilan dar tahay ood maaragtaa jirto warqaddeedii qaado hadhowna ciddaad doonto ugu codee xuquuqdaada meel ha kaga dhicin haddaad maanta qaadan weydo berri sanduuq halka yaalla ma codaynaysa xuquuqdiinna muuja waxa weeyaan aad iyo aad baan nii salaamayaa aad iyo aad baan nii salaamayaa waanan inii ducaynayaa
إلهي مطر خير قبهاي نصي إلهي مطر خير قبهاي نصي إلهي وذا جيرين نبط قرهاي نقدق إلهي جوع جوع حولها لقو شيقيها كسا إلهي بقين أنا برعاثي سكمري روب كباي نقا قادي ماي إلهي بقين أنا برعاثي سكمري وحاو مشا ودنا المهيقان ودنا لي وحوم باي نوض الدنا إلهي وناقين نيا قلبي نهي سكسو جيد قلوبتين إلهي همدي آمين بيجي نيكي والد كنا إلهي هداف آمين سومالي لنا هميلة إذا الله قارسي آمين السلام عليكم فارس سؤال حلبان دك مدى الله هياك ترسان هل كان واحد كم هنا قيا وفتي دمان تنوت مدي سلطان أبشر وهو جامين أيه يدك مدي يا ماير كي دك مدى الله هيا أيه هو جامين أيان آدي آد بيوم هسيهين وفتي داسي وحي ما أنت نوكينين براروجنتي حي هاي دوان قلينتا أيه ما أنت نوكينين هاد بان نقول محل نقينا وقوة أمد دو دي لس براروجين آيا وقوة أمد دو دي وحوشيغ آيا أنا هنا وحلين هاي سفي عم بيجي نو براروجير سفي عم بروح نو شيء أنا هنا وحلين هاي وانو صوت دوينين هذه أدبر صوت دوينين الدوان قلينتا dad ka Soomaali laana in la istuwaan galiyo loo baahan yahayna u soo diyaar galooba salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ku soo dhaweeyayna waftiga balaaran ee Sultan Abshirwado oo nooga yimid runtii meel fog oo Boorama ka yimiday xal ila maanta oo dhan socod ku soo jiray si ay noo soo gaarsiyaan arrinka wacyigelinta diiwaan gelinta أنا كعب صنطا قبل خلا اللي يدق مذا بمددو لقرشين أيوة رنتي مارك هرنا وعيقلين تي دوان كسي شرني إمي كنا وان كعقبلناي أدي أد بان المهتم تين سيد وان أحسن أدت كنا وصا دم قتان إن أتكو براروجسان إن ديوان قلين تاي قلنا كار كقاتان وحويان سلام كتب وحويان والله هي ما أنت هل كان جوجنا وأن صومر نيمار كتام قالوا إن كي جي الحكومة سي وحويان لغاية وحويان ودقم وين وبلارن دقم ده قبل كعود الوجو وين ويان وحويان ما تا تركوب كامار كتا ديوان قلين تا عد بحنتا يتكلم مدني جابه وحويان وحصو مال الآن وردن كصعدة ووحدات كوردن يودي أرجلوبي ووحدانه نكو حرينيهين ووح قياس إن لهلان هو اللو باهن يدد قادو قبانو اونا هادو ما فيعنا وحويان ماان تماها مالين قف شخص مالين لو لولاين ايو مالين حسب لو لولاين ايو ماها ووح دولد يدد وين يا معارض يا محافظ ووح لغا سيمان يهي ووح هيداها سمفالك ايو كو وطاني قاه ايو مارك تاين دولد ايو وأوح عدو اللي بقى يبقى هنتهي إن ماشى ضد ككنول إن لو قعدوا والله قلت ترتما يا قبل قبل وحويان قبل واللي بدت كيسة إن أنا ما ركتاين إن قبل اللي بقى هالكينني وحويان أما وحي نقول حم قاديت كا أما ماشى مسافة هاي نقول بلارن أما قوبة هاي نقول ير وحلو بها هي دزال بدن إن لا سمعيو دزال بدن إن لا سمعيو وحويان دتك اللغة هيا إيو دتك كلاهي مارك تا واكا والا سوقو للي للي يهو دتك لنوي جوغاني وحويان دمان إن لغا قيب قلو إميقا وحويان إن تبادن جيدي جوابا كدبو نقضي هسكا نقضو دتكي ريال لغة هيا وحلو باهن يهي إن أنا فرصة داسي أنا إن دافين كلي سياسين تينا ويسوس عطا وين قرمت بانو نهي إن مقرن دتك آد لو وعي قليو أو مقرن ساين لو وعي قليو وحوي أنا دي آد باني سلام يا سداد أرنكا وحي ساين سان يا أدمودين أنا قبان نقصي ورئيسان وحوي أطاهل الرمي السلام عليكم ورحمة والسلام إن وفتداء وقامين يو سلطانكو إن يو صحابة وان سلام إن وان قادن لي أرنكا أدنو كنتين وانن قارسين إن أدقمدا سداي أردن تاي سداي أي وان وان waa ku dhirigelinay ilaahay duula waan naga qaadanay waan hadda ku kalsoonay waan sugeynay hortina waan sii wadnay deedo waxaan sugeynaba madaxda noo timiday iyo xildhibaanada iyo hadii lagu ku waloqay oo dhan iyo dawladda gabi ahaanteeda laamihii oo dhan horta waan salaamayna marka hore iyo guriyeyashaba inta kadib
waxaan nahay anagu reer luqayaad waxaan nahay dadkii deegaanka ah ee duqeyda haba nahay ee madaxdu waxa ay noo keentay ee ahay diwaan gelintu waa to anagu ba aanu baahnayn horeyna aad cadaa waan uga dhageysanaynay imi kana way noo sheegeen ee diyaar baan u nahay diyaar diyaar baan u nahay hadii Allaah qadaro ee wasiidaba ku salaamintii wala daawadayaal waxaan intaa ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii wacyigelineed ee Sultan Abshir Maxamed Ducaale iyo qaar ka tirsan uqaasha deegaanadaasi ay ka sameeyeen deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal qaarkood waxaana barnaamijkan idin soo jeedinayay aniga oo ah Abokar Xasan Cafi waxaa dhinaca kamarada iyo TV3-daba igala qayb qaatay Maxamed Nuur Muuse Bilibili tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kala waxaan idinkaga tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo wacan. Ina sharci geysa doorto idibka nabadana adkayso diwaan gelin oo dhaqaaqo diwaan gelin oo dhaqaaqo diwaan gelin oo dhaqaaqo diwaan gelin oo dhaqaaqo dulka hin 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 kaga faan dulka hin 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 Kagapan Ina sharci geysa doorto idibka nabadana adkayso diwaan gelin oo dhaqaaqo diwaan gelin oo dhaqaaqo diwaan gelin oo dhaqaaqo diwaan gelin oo dhaqaaqo dhawaaqiga maqluu maqluu dhagan uglaado yeesho waligeen dadkaygo dawaaqiga maqluu dhagan uglaado dugu yeesho waligeen dadkaygo intuu dayal saado qofkii dayaso waliba dhinac maro diwaan gelin intuu dayal saado qofkii waliba dhinac maro diwaan gelin markay doorashadu dhacayso codkiisa muxuu ku dhiiban Kagapan Inaad sharci geysa doorto idibka nabadana adkayso diwaan gelin oo dhaqaaqo